munaasabada aad u ballaaran oo lagu xusayay aasaaska sanad guuradii ka soo wareegatay isbitaalka Mukarrama ayaa maanta lagu qabtay xarunta isbitaalka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Waxay ahayd munaasabad lagu maamuusayay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay isbitaalka Mukarrama ee ku yaalla degmada Yakhshid ee caasimadda Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay xafladda dhakhaatiir Soomaaliye iyo ajaanib isugu jira oo ka shaqeeya isbitaalka Mukarrama, maamulka isbitaalka, haween iyo qaar ka mid ah bukaanno horey loogu daweeyay isbitaalka Mukarrama. Ugu horreyntii Dr. Cabdirasaaq Xuseen Caddo oo ka mid a maamulka isbitaalka Mukarrama ayaa ka sheekeeyey sida lagu aasaasay bilowgii Mukarrama Specialist Hospital oo uu sheegay in dadka deegaanka ay baahiyo badan u qabeen. Aqoontii jaamacadii aan kala imaanay ummadda inaan u adeegno, waxaan ognaa meeshaan haweeney la qabtay 7 saco haweenimo, in baabuur ay soo qaadato la yidhaahdo isbitaalka ugu sokeeya waa Banaadir, waa Madiino, oo loogu waa gedigan maxaa dhadaa isbitaal la geeyoba waxaan waana dhibto waa ka gubanay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo fududeeyey guddoomiyaheena inuu noo keeno isla markaan meeshaan caafimaad oo noo faro. Waa halkeen halkaan sanoo aan soo marnay isbitaalka waxyaabaha wanaagsan oo fiican oo laga qabto dhakhaatiirta ugu horeeya oo martida loo ay ka qabteen. waxaan aaminsannahay waxa meeshaan aan isbitaal waxyaaba dibadda loo qaadi jiray ayaa magaalada lagu fuliyay, weliba isbitaalka lagu fuliyay. Isbitaalka Mukarrama wuxuu diyaar u yahay wax wanaagsan oo fiican inuu idin la qabto. Cidda la rabo inay isbitaalkan ilaaliso oo xafiddo ee dadaalkiisa kor u qaado, cid kale looga baahan ma jirto, waa idinka meeshaan fadhiya. Waa qaar ka mid a dhakhaatiirta Suuriyaanka ah ee ka shaqeeya isbitaalka Mukarrama ayaa sidoo kale ka hadlay waxqabadka isbitaalka intii uu jiray. marad alakhar other disease diarrhea ishaalaat ishaalaat cilaaj alishaal faqat flimbo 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 from the hospital mo in the home ما حليب البقر مختص للعجول مش للاطفال. يعني لازم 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 الام تردع طفله من صدرها، ما تردوا حليب صناعي. waxaa kaloo qayb ka ahaa dadkii ka hadlay intii ay socotay xafladda gudoomiyaha guud ee Mukarrama Specialist Hospital Dr. Ahmed Cali Xuseen. bashar ayaa sanadka waa isbaranaynay, laakiin sanadkan waxaan rabnaa inaan tilaabo hor la sii qaadno. shirkado badan baa lagu tartamaya, kambaniyaad badan oo hindiya lagu tartamayo oo rabo qarabka wax lagu baara, xataa qaricii soogo dad baa isku darsoomay, waa kala aqan, waa dhigankiisa iyo meydkiisa. inaan wax ka qabano waa nagu jirtaa tixda. qalab kasta oo qof binaadina lagu baara, ama CT scan, ama MRI, ama wax kasta oo qofka lagu baara, way nagu jirtaa tixda. dhakhaatiirta ugu soo socoto oo bishaas gudaheeda imaan doonta insha allahu taala maanta laba eh, waxaa ugu soo reeya dhakhtarka ENT ama dhakhtarka dhegaha iyo unaha iyo sanka. in badan baa sabooto in badan baa saboor dhega la-aan dhibaato haysato insha allahu, anigana iyo mas-uuliyadda ilaahay waxaan hortiisa ku ballan qaadayaa inaan dhakhtar inay qalda ah inay keeni doonin marnaba inay nadaado. waxaan hortii nagu ballan qaadayaa insha allahu anuga jabbiga ka bixiya bukaan inuuna isbitaalka lacag uuna uga bixi doonin ama la dhihi doono adigoo lacagta dibad laguma daaweynayo insha allahu. gabagabadii xafladda sanad guurada koowaad ee Mukarrama Specialist Hospital ayaa waxaa dareenkooda ka hadlay qaar ka mid a bukaanadii isbitaalka qalliinada loogu sameeyey ee ku bogsooday mahad eebe. waxaan u hambalyeynayaa isbitaalka Mukarrama Hospital, yaan u hambalyeynayaa gaar ahaan dhakhaatiirta, shaqaalaha, meel alla meeshay joogaan, gaar ahaan dhakhaatiirkayga Soomaar. anigoo naxsan qalqalsan urteenin cudur oo qabta wax ku daweynoy maxan rafaadka isku jiro ayaa maxaa imaasay isbitaalkan Mukarrama Hospital, ayadoo iyo ahayn inaan rabaanayo isbitaalkan ee rabaanayo dumarka todobas gudaha la jiifay ee la daweynayo isbitaalada qaar iyo tagaan inay imaadaan isbitaalkan oo ku sugan. waxaan uga mahadcelinayaa Dr. Soomaar oo caafimaad badan oo Ilaahay caafimaad badan igu siiyay qalliinkii uga qalay. dhakhaatiirta iyo maamulka Mukarrama Specialist Hospital ayaa hadiyada guddoonsiiyey qaar ka mid a bukaanadii horey qalliinka loogu sameeyey ee kasoo qayb galay xafladda sanad guurada koowaad ee Mukarrama Specialist Hospital. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.